السلام عليكم سودة بادا وولا شي نسامير بيوتي عندي يا واي اصحابتي دقالقة وحني ودرجينا يا مالك السعدود عليسك جوكتين نوض عفماد يفرحد بإذن الله الكريم وحني الله هاي سودة بادا برمامج عسب فيلم عسب ما شاء الله تبارك الله ما انتنا اذي هذا وهلي دونتين وحني الله هاي سودة بادا اصحابتي يقول عسب فضلا هذا يقول عصبته قناة كسبسكرايب يسار جنبلا الكفرة سيدا فيديو كسبسكرايب وكوسو دعان إلى سعدت إن شاء الله وحنا كلية هاي سودا باب ويلكم هاي اسم مرتين قناة كوا قناة كايجا ما شاء الله تبارك الله وجه فرن قلب فرن كوسو دوا هذه هذا لقاك مهد عنا يا وأنا كهلي دون تا قناة كا سودا باب وكلية هاي أصحابتي إذا قاليجا أصحابتي إذا نجعل هاي أصحابتي إذا إجعل أو إلى جوجان مركزته مرنا هاي قتجنا أصحابتي إذا قالي جا أنجع لها هذيك أنا هاي واكسي واني سحس السنة مركزنا واني جسوع لنا مني قد دالي هذيك أنا سدا مركز إيسو بسين ما شاء الله تبارك الله أصحابتي إذا قالي جا كم تكبحية لايك سارة إير شير قرية إن شاء الله أصحابتي إذا قالي جا هذه هذا أمها سنتين هذه هذا النجم هذا عنا يا ما هذا عيل سكينة مقدر جاي هذه هذا أمها سنتين دمانتينا وحني الله يا هاي سودا هذا ما أنتو حني وضع برنامج عصيب أو وحيالها أو دمرك أم ناقها أم جبدها أو استعمال كران أو أباهن every single day أو مانك استعان أباهن نهاي هذا بين آدم عن نهاي ما فهمتين سبحان الله هاي سو دوا هذا إن شاء الله برمامج كياني بلا ويا وات كهلي دونتين ما أنتو حوكو سعدا برمامج ك جبدها ويا وكس أجاذا جبدها لقبه أما لقبين وأباهن تهاي إن ماشي إسكن نظيف سيد برمامج كيغا نحو كسعدا هوست سيلو دقاي ولا نظيفين هاي او healthy and hydrate لو قد ايو ونظيف ان قد ايجنينو ان شاء الله كبده هدان هاي واقباهن هاي وحان مركستان او قباهن هاي واي ولغا دودوم كرن مربنو انا ماشي كود اخنو سابون ايو ايو وحيالا شامبادا او مارك تمهاي كد اخيسد او غارا اي مقفعنا وحولي هاي وحيالا عذر بضانا لغا قاضي وسخيال بضانا جرتو او ماشي قلايو ماشي هوستو حواي وحلو بهيه إنا إكشرا كير إنا لسيو مفانتين سو مانتو حاني وضع بهاشاس أو هوستو لغو دقايو وكو نظيفيني سيد أو ما شاء الله كاك ديغايو عرف healthy and clean يو حوك ديغايو محلي جير health and clean and fresh وك ديغايو مفانتين healthy clean and fresh وك ديغايو سيد دحدا سوا health and clean and fresh انتاسا أباهنة وحكا لما جرتو إن شاء الله وأدك هلي دونتين وحن لي لا يا مرلوات كسو دوا هذا إن شاء الله هذا دليفري جاي ماضي وأكنا سلا أجدين ويلي مكفرن صانع قد البضن أنا جا أونلاين كا أونلاين كنا عن قد البضن مري إسوا حواي أمازون أمازون is the popular وحي على في عنا نهاية أو أوريجينال إيه دتك أو دكان كا قبل واي أو أونلاين أو دكان أو إيه مفانتين أونلاين كا كقطع هاد إنتو حايو جرا سد حبة أو ألابت أو هوستل ودقايو oo shambada host oo lagu dhaqay waaye oo lagu talgalay host naagaha leh ina lagu dhaxo host leh lagu talgalay wax meel kale ma ku dhaxeysid wa arfaaya fresh oo kusina healthy and clean and nice masha Allah tabarakallah wa orderkeega ii imaade sida uu arkay si masha Allah tabarakallah and saddexdan waxii suubi sida uu suubiyo aad il arki doontin insha Allah asxaabteeda qaliga sida uu kal isticmaalo ee meelaha aan kala dhigto iyo habka aan ma sha Allah u habaysto aad arkaysin insha Allah soo dhawaadan ilaahay insha Allah daawashu wacan hana iga hilmaamin hada igu cusub tahay soo dhawaa channel ka subscribe isar gambale ka furo sida video kasta oo aan soo biyo kugu soo dhaco aad ila socotid insha Allah taala an ma tu harwa ina gabdhaha walaalahayga u faa'ideeyo sida aniga nafsadeeda oo u takeer gareeyo een hosteeda waxaan rawaa gabdhaha kale oo walaalahayga iikan inay saaso kale إن شاء الله عن رجينا يا إنه أتذكر جرينوين إن مهم وماشى ولو بهي إن مركز نظيف أهاته أنا عرفته ما أهن إن مارك ولا دايعيو بي عادي كل جسم لو نخضه أو أو لسكس على ما أهن سو سد حذان سد أجدين سانة كل مادة وحالة نهاف فينين وش جبدها هوست وحكو دقنايان مفهمتين إن ناقتاس لو هذا كم سيرم كر ولا قد بولي سيداس واركيسين ما شاء الله ساس واي ان محلي جري مسير كقاطع ان اونلاين كدلبو ام دوكامك ميل كستك هليسا
ma ahan waxaad u dhibtoonisid ama wax oo suuq madow lagu gado ma ahan, waa something oo popular eh oona famous eh oo la yaqaano oo dumarka maasha allah ku dhaqdaan cad iyo madoobo. meesha adduunyada ka imaadid waxaa loo baahan yahay inaa meesha steker la siiyo oo wax fiican lagu dhaqo oo meesha loogu talagalay. ma fahamteen asxaabteyda qaaliga? soo saddexdan waxaan suubinaa daily filin washallah, maaragteen daily naagaha hoostooda lagu dhaqo ya. so waxyaala waxaa laga suubiyo fresh eh, free soap way ma ku jiro, soap ma ku jiro, alcohol ma ku jiro, barfuum ma ku jiro, waxaasna ma ku jiro, waxyaala natural a laga suubiyo. kan wuxuu ka subsan yahay with alavera, alavera laga suubiyo, caraftiisna maasha allah tabaarakallah waaye. xarawa inaa furo waa ila arkaysay insha allah. okay waa fure saas waa marka oo saas u furtid haaf way camnoo naqanaa mujadin haafka saasuu naqanaa wuu soo baxayaa saasa usoo baxaa waa ujeedinaa saasa usoo baxaa meeshaa ku rugaysaa markaa ku rugtid ya shaambada hoosta waa mujeedin markaa ku rugtid ku rugtid biyo qandhaca racsiinaysaa kadibna insha allah waxaa kalanayso wadaa wax oo maaragta oo hoos lagu tirtiraya insha allah wuu imaanaya onlineka aan ka dalbaday maasha allah wuxuu carfaya kaale arag meesha dhan wuu nadiifinaa infectionkana wuu kaa ilaalinaa meeshan wuxuu kaaga dhigaa healthy clean and fresh oo kaaga dhigaya ma fahanteen healthy and clean and fresh oo ka dhigaya meesha waa muhim meesha waxawaay inaa caadi maaha ya waxawaay meel daboolan waay waxa loo baahan yahay inay nadiif ahaato markasta ood ka fikirtid inaa laga fikir waa insha allah gacantii aan iska tirtiraya waana niisii sheegaya meelahan kala dhigto hal waxaa leh meesha oo qabeyska meesha qabeyskaa hal dhigtaa markaas markaan qabeysanaya shaambadi iyo bodiga washki waxaas marab inuu iga gaaro because body waa ma fahanteen kanna hoostaa loogu talagalay oo naagaha ya hoosta gabdhaha kan hoostaa loogu talagalay sidaa u kala dhigtaan i sheegayaa hal waxaan dhigtaa meesha qabeyska oo qabeyska because ani muskusheeda way kala go'san tahay dhinac muskusha number one waaye two waa ma fahanteen kan waxaan dhiganaa two meesha qabeyska eh onekana waa taqaaneen waxaan ka wada muskusha oo number oneka loo galo hal meeshaan dhigtaa halka kalena meeshaan dhiganaa labadii saasay ku tahay hal qabeyska hal muskusha kale ya sidaas ogaada halka kalena waxaan dhiganaa waxaan suubinaa halka kalena bacdiyaan ka furooya kasoo u baahanahay information halkana meeshaan uu kugu qoran yahay wax oo ku wareerisid wax kale ma jiro waa lagugu soo qoray far waaweyna lagugu soo qoray inaad confuse ku naqanin aad iyo aadan u fiican yahay ogaada caafimaadkiinoo ku jiraa hal ignore gareen biyo keligiis mususha la galaa biyo lagu soo dhaqanaya maaha gamacologist tested dadka oo doctorooyinka oo hoosta xisaabsan aasoo test gareen aana soo bixiyeen ugu talagaleen meesha caafimaadkiis inuu naqdo halka ugu dambeeyo waxaan gashtaa boorsada banaanka markaa banaanka u baxayo boorsadeeda oo igu jiraa waayo waxaan rabaa markaa muskushka oo bini aadama ahayn muskulaan gali karaa maqaayaan tagi karaa yno meelahaas a markaa tagtid waxaan suubiyaa waa ku dhaqdaa as well intaa biyo keligiis ku dhaqlay meeshan ku dhaqdaa because every single time oo loo baahan yahay inaa meesha oo kan ku dhaqdid ma fahanteen sidaas ogaada kan boorsadaan gashanaa kan muskusha number onekaa saartaa kan kalena meesha qabeyskaan dhigtaa ma fahanteen hal muskushaa leh halna meesha qabeyska markaa oo qabeysanaya aan ku racsiyaa kan kalena boorsadaan gashtaa asxaabteeda sidaas ogaada saddexdan saas u dalbo ee saas u kala dhiga insha allah waxaan rajeynaa inaa stylekeyga aa ka heshid muskusha muhim waay markaa muskusha publica isticmaalaysid waxyaalahana la qaataa tisho iyo waxyaalahaas ma lagu tirtirto waxyaala waxaa loogu talagalay oo hoos lagu talagalay oo lagu tirtirta iyo waxyaalahaasaa jiro insha allah waanii soo wadaa insha allah kaasna uu kasoo dabobixi doonaa filinkan kadibkiisa insha allah soo saddexdood waa saas mafahanteen saddexdood waa saas waxaan rajeynaa inay arkuusin saddexdood saasa u kala dhiginaa ya saddexdood saasa u kala dhiginaysaa adiga iyo maasha allah meesha shiirshiir iyo qurunqurun iyo waxaas ma kasoo go'aayo haddaa xataa oo tahay dadka barkooda oo dischargeka iyo waxyaalahaas qabo wuu kaa caawinaa dad badanaa gabdha waxaa jiro bini aadamka differentna kala nahay
oo iska fajax badan iyo waxyaalahaas dhan uu ka ilaalinaya infection-ka, biyaha badan iya waxyaalahaas dhan meesha dhan uu nadiifina loogu talagalay. So asxaabteeda saddexdooda saas aan u isticmaala, ma fahanteen? Saddexdood saas aan u isticmaala. Insha allah waxaan rajaynayaa inaad ifahanteen oo isfahanni mar kasta ilaahay kaasaan ka baryaya inaad isfahanni oona ni anfaca insha allah. Gabar ahaa ama lagu qabo waa u baahan tahay meesha inaad nadiifisid oo dhaqdid insha allah. Intaan dhigayaa waxaan rajaynayaa inaad si fiican isku fahanni insha allah biidni illahi alkariim. waxaan leeyahay insha allah nabad iyo caafimaad iyo farxad meel kasta insha allah adduunyada igu joogtiin. Kulligeena ilaahay anamada amaansado. Asxaabteeda qaaliga anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY waxaan wada rajaynayaa khayr iyo wanaag iyo farxad insha allah. waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. fil amaanillah.